وفدي و هوجاميني يا اجاسمها جود هي دا سودالكا يو جنسيات دا صوماليا مولاني عبد القادر علمي علي عبدل ايا مانتا سو جاري مجالا دا بيدا بيا هرونتا جوبل كاباي و هانا جران كديار دا هي مجالا دا بيدا بوكوسو دو وي مسولين كاتر سندو لتوبلات كصوماليا دا كونفورجال باد و جو ريو وزير دولا مدى توي دا كونفورجال باد لا تليا عرما هاوين كمدى هوينها كونفورجال باد اهانا هلوان كاتر سنغولا شعب كصوماليا امنا محمد مرسل اجاسمها جود هي دا سودالكا يو جنسيات دا لانتا سدى كونفورجال باد iyo qaar kamid ah agaasimiyasha guud ee wasaaradaha Koonfur Galbeed ujeedada agaasimaha guud ee heeda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya baydhabo u soo gaaray ayaa waxay tahay wakoorgalida howlaha shaqo ee heeda socdaalka iyo jinsiyadda ay ka wado Koonfur Galbeed iyo wadatashi uu la yeelan doono madaxda iyo shaqaalaha heeda soo dhawayn kadib wafdiga ayaa waxay kormeereen shaqada garoonka heeda ay ka wado iyo waliba soolarada ku shaqeeya tamarta cadceeda oo heeda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ay ka hirgelisay garoonka magaalada Baydhabo intaas kadib mas'uuliyiintii soo dhaweeyay wafdiga agaasimaha ayaa la hadlay warfidiyanka iyagoona si aad u soo dhaweeyay wafdigan uu hoggaaminayo agaasimaha guud heeda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya agaasimaha heeda socdaalka iyo jinsiyadda dawladda federaalka waliba lana agaasimaha dhawaaw magaalada Baydhabo ka dhawaaw meel Soomaali ka jeeliyay ka dhawaaw gaar ahaan dawladda federaalka xiriirka fayl oo noo dhaxay runtii iyo wada shaqeynta taas naftiyadeeda aan ka faraxsan Koonfur Galbeed ahaan hadii aadna agaasimaha guud ee heeda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay ujeedada ay u soo gaareen magaalada Baydhabo isaga iyo wafdigiisa waxaan u mahadceliyay madaxda kala duwan ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ku soo dhaweeyay aan waana boqoshadii ugu horeysay aan ku imid halkaan inaan la kulmo shaqaalihii aan dhageysto dabcan horumarka meesha ay ka sameeyaan iyo wixii cabasho aan isku dayno dabcan wixii aan ku soo kordhin karno hay'adu ilaa yiraado Baydhabo waa meel strategic noo waa meelaha kaliya hay'adu ay ku xoogantahay marka muhiimadu waxay tahay marka inaan u kurgalno san dadalkaas aan u sii labalaabi lahayn aan u xoojin lahayn shaqaalkan ka socoto waa ku farxsanahay inaan imaado kulli waa maanta maalintii ugu horeysay oo dabcan aan hay'ada matalay aan imaado marka waxaan la fadhiisan doonaa shaqaalaha aan dhageysan doonaa wixii meesha ka jira dabcan anagoo markii dambe ugu dambeysana la kulmi doona maamulka kadib waxaan isla markaa ka dhamaan aan heli doonaa wixii maxaa la isaga sheegayna war oo yacni hay'adda ku saabsan dabcan iyo maamulka intaba iyo wixii aan horumar aan qaadan karno sidoo leeyahay marka aad u mahadsan tihiin dabcan Baydhabana waqti badan ka shaqeeyay meelu meelidu marka afkuna ka hadal karo siraj shay saaq warbaahinta qaranka